maamulka degmada Gaalkacyo oo muddooyinkii u dambeeyayba ka hawlanaa hagaajinta bilicda magaalada iyo ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada ayaa maanta bilaabay qorshe dib u hagaajin lagu sameeyay goobaha lagu talagalay in lagu gubo qashinka laga qaado gudaha magaalada Gaalkacyo kuwaas oo horey maamulku uga diyaariyay duuleedka magaalada Gaalkacyo kadib markii ay buuxsameen goobii hore gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Daahir Maxamuud Ilmi iyo gudoomiyaha xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo Mahad Maxamuud Warsame Samowade ayaa kormeeray goobahaasi iyagoo intii halkaas ay ku sugnayeen qiimeyn ku sameeyay qaabka ugu habboon ee loo hagaajin karo goobahaasi isla markaana loo ballaarin karo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo galmudug Daahir Maxamuud Ilmi ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka isagoo ka warbixiyay ujeedka kormeerka iyo dadaalka maamulku ugu jiro hagaajinta bilicda isagoo dhanka kale sheegay in bulshadu ay ka codsanayaan in lagala shaqeeyo maamulka ilaalinta nadaafadda gaarnay godkii loogu talagalay magaalada qashinka looga nadiifiyo oo lagu gubo lagu hagaajiyo oo aad looga taxadiray waxa hoggaaminayay wafdi hoggaaminayay Maayarko ayaan ku soo dulmarnay wuxuuna ku saabsanaa kormeerkaasi aragtida iyo xakamaynta qashinka inuu safaafin goobta lagu talagalay oo ku baxo iyo sida shaqada u socoto ayaan saaka soo indhaynay meel fiican baa marayaan waxaan kaloo rabnaa oo rabnaa bulshada insha Allah inaan ku wacyigelino una sheegno in qashinku ay lama maarmaan tahay in laga shaqeeyo qof kastana uu isku hawlo xaqiiqdii waxay u baahan tahay meeshaan in gacmahooda jira looga shaqeeyo si sharaf badan baa wax u socdaan waxaan rabnaa qof kasta ee qashinka olola nadaafe in lagu qaado meel kasta insha Allah wadiyaan sunna iyo cid kasta oo shaqaysa in la shaqeeyaan olola nadaafe qurux badanna insha Allah lagu qaado godkaana lagu xakameeyo qashinka magaalada magaalada waxay u baahan tahay bilic bilicdeedina haddaan laga wada shaqeyn ma suurto galayso marka aan rabnaa qof kasta oo reegal qacyooda inuu ka shaqeeyo bilicda si ay u horno magaalo nadiif aan u helno anaguna godkina waa u diyaar baabuurtii iyo kabinigii shaqada qaadi lahaa waa u diyaar waxaan kala rabnaa kabiniga badbaado in lagala shaqeeyo oo lagala qayb qaato qashinka haddaan mogsoon tahay dee laga cidda loo xil saaray aan lagala shaqeyn oo isba baryaar dhaco waxaa badan ayaa dhib badan waxaan kaloo rabnaa insha allaahu gaadiidka deeka beniga iyo shaqadiisa loo xirsaray midka ka banaanka ahi waxaan ku amraynaa inaysan dhaqaaq kale aysan samayn sistamkaas loogu talagalay kambeniga mooye inaysan wax kala samayn baa laga rabaa qorshaa u samaynay nadaam baa loo dejiyey qaabka lagu shaqaynaana qofka soo maraya insha allah si goona loo soo dhaweynaya cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya Gaalkacyo.